waxaan uga tacsiyeynayaa halkan qoyskiisa, eelkiisa, ahladiisa iyo asxaabtiisa iyo degmada hodan ee uu hogaaminayey. Waxaan kaloo uga tacsiyeynayaa gobolka Banaadir iyo caasimada dadka ku nool ee uu muddadii ugu dambeeyey uu ka shaqeynayey. Waxaan leeyahay ilaahay sabar iyo iimaan hanaga siiyo, tagana kitaabkiisa midigta allah ka siiyo. Walaalkeen wuxuu ahaa qaali uu nagu ahaa, wadane ayuu nagu ahaa, nin waddankiisa u shaqeynaya ayuu ahaa. Waxa weeye hore ayuu ugu dhaawacmay, dhaawici ayuu kasoo bogsooday, shalay ayuu waddanka kusoo noqday, isla shalana shaqadiisii ayuu galay, kadibna shaqadiisa isagoo ku jira ayaa la rasaaseeyey, rasaasti ayuuna u geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Cabdixakiin. Run ahaantii xalay markii la ii sheegay aniga waxa weeye isbitaalka ayaan tagay, waan arkay meydkiisa, waan arkay waa wax laga naxo weeye runtii. In ciidamadeennii inay maxaanku yidhaahdaa iyo saraakiisheennii gobolka ka shaqeynaysay gacantooda uu ku baxay, waxaan rabaa inaan tacsidaas aan u diro shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir. Waxaan kaloo rabaa inaan u caddeeyo shacabka gobolka Banaadir iyo Soomaaliba in saraakiishii iyo ciidamadii ku lugta lahaa dilka guddoomiyaha degmada Hoodan Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise in gacanta lagu dhigay oo ay baaritaan CID-da ay u joogaan oo ay xiran yihiin, wixii ka maqan ku lug yeeshana lagu raad joogo, qof kasta oo lug ku yeeshana arrintaas in sharciga iyo cadaaladda la horgeyn doono. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka degmada Hoodan iyo shacabka gobolka Banaadir, isdajiya, gacanta ayaa lagu hayaa. Waxaa Ilaahay mahadiisa in ciidamada booliisku ay soo qabteen saraakiishii iyo booliiskii ku lugta lahaa arrintaas in gacanta lagu soo dhigay, kuwii maqana lagu raad joogo, qof kasta ku lug yeeshana gacanta lagu dhigi doono haddii aan la yiraahdo. Marka waxaan leeyahay isdajiya walaalayaal, yaanal kaga faa'iidaysanin arrintan, yaanal kaga faa'iidaysanin cadowga argagixisada ee cadowgeenna, yuusan nooga faa'iidaysanin ayaan leeyahay. Isdajiya ayaan leeyahay shacabka gobolka Banaadir iyo degmada Hoodan. Run ahaantii waxa weeye arrintan guddi ayaa gobolka u saaray aaskiis maamula oo maxaanku irahdaa hagaajiya aaskiisa iyo tacsida iyo qoyskiisa. Waana runtii arrin ay dowladdu gacanta ku hayso. Run ahaantii dowladda oo dhanna aada iyo aada ayaan arrintaasi maxaanku ira uga tiiraanyaysannahay, uga xunnahay. Waana runtii waxaan leeyahay wax in laga barto ayaan isku dayeynaa haddii aan la yidhaahdo in ciidamada iyadu ay maxaanku irahdaa ay iyo madaxdeennu ay dhibkan oo kale ay ka dhex dhaco, waa waxbaan ka baranaynaa. Tababarkooda dib loogu noqonaa, shaqadooda dib loogu noqonaa, maxaa yeelay shacabka iyo madaxda inay badbaadiyaan ayaa la rabaa. In madaxdii iyo maxaanku irahay shacabka dhib loo geysta ma ahan, arrintan waxbaan ka baranaynaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.